munaasabad lagu taageerayay ra-iisaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha xafladda ayaa safiirka xigeenka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa bogaadiyay ra-iisaraha cusub ee dalka. Ra-iisaraha Soomaaliya loo doortayna xafladda waxaa leeyahay adiga madaxaaga lagu dhigay dowladda federaalkana waa mahadcelinaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay mabruuk walaalka injineer Maxamed Xuseen Rooble, mid umbaan kaa codsanaa nin waxaa tahay xuquuqda oo international community oo UN ILO aad u shaqayni jirtid, wixii aad aaminsaneed ood ku shaqayn jirtay ama fayliskaada yahay kaa dhumi. Aynu la shaqaynaa hanaanka dowladeed ee curdanka ah ee hadda noo jira aynu la shaqayno, gaar ahaan wiilkan injineerka Rooble ee waqtigan kala guurka xeeri iyo faldaan kala dhaceen kala kadeeda ee faraha loo geliyey wiilkaa Soomaaliyay duco iyo taayiid aan ku garab istaagno. Ilaahay ow addoonka u kaalmee Rooble. Waxaan leenahay Maxamed hambalyodamacan hambalyo habaryodmacan soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay garabkaaga ayaan nahay hambalyo, waa kugu faraxsanaa maasha allah. Meeshaan maanta wacdaro badan ay ka dhacay, waa ilaah mahadiisa dadka badan oo sharafta badan isugu yimid u hambalyeenayay ra-iisaraheena iyo madaxweynaha labadan u hambalyeenayay. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin qolada soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan. Ugu dambeyn, ra-iisare Rooble oo qadka telefoonta xafladda kaga qayb galay ayaa u mahadceliyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaan kaloo salaan gaar ah idinkaga wadaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdiwaxaad Farmaajo oo aad igu codsaday inaan salaamka soo gaarsiiyo. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan yihiin taageerada hiid iyo hoo oo aad la garab taagan tihiin dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan aan xukuumadda aniga aan kusoo biiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga ilaahay garabkiina haddaba wabillaahi towfiiq. Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.